aniga farxad gaar ah ii tahay maanta inaan goob joog ka noqdo xaruntan aan berigan ra-iisul wasaare ahay dayactirkeedii ka qayb qaatay waa xusay allah u naxariistay wasiirkii kursiga ay ku fadhido firdowsa wasiir xaabsade ayuu ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka ee noo hayay ee taargada iyo loog buugga iyo laysinka maanta la bixinayo aan dhagaxeeda halka dhignay daahfurkeedii aada baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib dowladnimadu siday ku timid waa la wadaogyahay, hanaqaadkeedii marba meeshay joogto waa la ogyahay. Maanta oy cirkaa marayso inaan shirkan imaado aada iyo aadan ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta igu casuumta oo ugu horreeya wasiir Maxamuud Geesood. Intaa kadib waxaan u malaynayaa xukuumadihii kumeelgaarka ahay ee anigu aan 3 sano ra-iisul wasaaraha ka ahaa midii ugu horreysay ayaa ugu dambeysa constituency-ga ra-iisul wasaare xigeen Cabdisalaan in ra-iisul wasaare xigeen la helo. Marka in lagu soo celiyo meesheedina aadan ugu faraxsanahay, waxayna kordhinaysaa awoodda xukuumadda, waayo shaqadii qof qabalahay haddii 2 qabato ama 3 qabato way sii dhib yaraanaysaa. Hambali aan leeyahay isagana iyo xubnaha ku cusub xukuumadda oo aan mar u maqlahay. Intaa kadib aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay wasiir Cabdulaahi Jaamac intuu soo daaday inay xukuumaddan u arkayay, waa la kulmayay, xiriir adagan la lahaa, waa yaarag militarina ahaayo amniga badda wax ka garanayay, xukuumaddana u qaabishanay wasaaradda inuu ahay waa ogahay. Waxaan ku dardaarmayaa Soomaalida, qofku markuu xilka ka dego qofka ka bedelaahay uma badna inuu xurmeeyo raadsho waayo arrinimada ka dhaxlo oo ka qaato ee xusul ayuu geliyaa. Marka wasiirka cusubow wasiirka odogaa kaa horreeya taladiisa inaad qaadato oo aada wuxuu ku dheeryahay ka faa'iidaysato waa kugula dardaarmayaa, aadna xurmaysood raadiso. Soomaalidu isma nacdeen, waad ogteen siyaasadda dhagax tuurka ka jira. Haddii midba midka ka horreeya uu dhowrayo oo marmar intuu yeero shaah la cabayo oo ila qaday leeyahay oo maxaad igu kordhinay uu leeyahay, dadku way jeclaan lahayn. Laakiin waxaan rabnaa inay noqoto mathaal fiican oo maanta ka baxa warbaahinta qaranka oo qofba qofka uu ka dambeeya ilaaliyo. Intaas iga dardaaran waaye. Wasiirka xilka wareejinayo kutuf wasiirka cusub, wasiirka cusub isagoo tintiisa si fiican uga qaybgal, adigana waa kusoo dhaweynaynaa. Wasiir Elkajiirna waa sagootinaynaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay munaasabadda sida loo sameeyey. Kaftan haddaan tuuro wasiir Firdowsa wasaaradda dekedaha gaadiidka baddu, waxaan arkay meelaha markaan marmaraya sar maqan 10 dabaq mia mise waxay tahay maqan fara badan oo ay dhisatay oo uu nasiibkeeda lahaa wasiir Elkajiir. Meeshaanaad ku marti gelinayseene sartaa weynanka badan ma buuxin karaan, wax ma idinka siin doonaan kaftan waaye. Aada iyo aad aad u mahadsantiin.